الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان هل كان وحنا كسلام يا أمد الصومالية جودهان. دمان قبائل هذا الصومالية سيدي ودينهين. وحنا سلام يا وكلا ولا عليهنا رجبوتي. وحنا سلام يا صومالي مير أو بيد دينهين. وحي كوه هذا أفكار صومالية. حتى أنا هين صومالي كوه هذا اللغة دين أفكار صومالية. أيقنا وسلام يا. وحن هكان ربائنا إذا لقى بصدى فكر عن قبو أنت بدن أدوكتهين أتكبر هيسان لكن قيبة كمدة لقيا بعاوة إنه إذا نكون عصباته وأنجعلها إنا إذا لقى بصدى أنت أنا نجلين هرت مركو الرئيسة وحنجعلها إنا الله سبحانه وتعالى وقوم هذيو إنه نجد جد الإسلام إنه نسيه ودن إله سبحانه وتعالى وكم من استخيرات وإذل إلهنا نجد جو كوي كم هذية كنا كرسون هذا. وجدد إذا عاوا واحد هاي صدح قطب. أما صدح سؤال ود السويدين وبهن. مدة كواد واحد هاي محان نقول دعي. سومالي هذا أنا مصيبة نقول دعي محي تاي. محاء الصبا ومصيبة هذا دعي. حقيقة نقول تين مصيبة. تنصد هذا واحد هاي وما هي حلقه. وأنا وح مهمة. إن قفك وقرن كرو مركي اللي بعطاك ودعه ما إيش أقول تمت سبب هذا إيو إنه حلو هلو وهو حلو لك جبه هاي هاي مدة كواد محان نقول عاي هادان كسر بلابو تاريخ ده اللي ندي بقول أبتم الربو هادان كسر بلابو وقت يجي حرمة الأنقاذني واتي دولة هذي راتي دولة دي هريت كهاد كديب دولة كعانة واتي راتي دولة دي كعان كاهد وحي سعوتي سندي غوري أنا راهضو إلا أي شيء تدباتنكي وحان قبا أما أن ودو أكسون نحيبا إن صومالي دمان أي جرن عيد عوكا قبتي لكن أي سؤاشو بلابتي شيء تدباتنكي وأنا مركي كتابك قال للو واحد قد بي ومحمد سياد بره دولة ديسو أي آيديه القرآن كي دحلك لسكو دي إنو حلقة بدلو تدكو ويجرين قدود طبعا العلماء دينا واتي أي نقوتي إن لتوكتو واحا جرتين مركا وقتي كم يدا وقتي يداس انتان لتوغن لان يرداس محمد سياد برقو يسوغو ياري تدكا بلشادة انت اوغو مهم سنايد علماء دين كي وحقارات كي أقوان يهانا دي ناشنال تياتر ويسوغو ياري una ka hadlay arintaas ayadoo maalmo ay ka dhimantahay toogashada culimada fursadaas habeenkaas taa waxay ahayd in dadka ka uliba culimada aan leeyahay si gooniya aan farta ugu fiiqayo habeenkaas in maxamed siyaad barre la qaban karay wixii qornaa way qornaayeen laakiin hadana hadii la hadla xataa waxay ahaan lahayd muhiimad waxay u baahnayd oo kaliya محمد سياب الرهبين كاس ويري أنا علماء ما لينين علماء التوجشوك ما حكمين بين كاس وحي هيد علماء دي مش فدي ذي إنا يري هذان أنا الشيء كان مدحوينه إنه ضل كإيدات كان مدحوينه ويا هاي لكن أوسن دين إسلامك مدحوينه وهاين أو أي دين تأهل ما تحبتان هدي إرجاس مع الرهبين كاس اللي هي لو حن قبا إن محمد سياب بر معقول بقى تهاي إنه اسم دليلها لكن نسيب دره أصلاً أقول خلد ماي عد سحدنا لمهلين تاسي وحي استوابتي إناي بلابتو مصيبة دي ومدى الصوماليات مالين تاسي لغا بلابة ولماذا للاي إيه هدانا عيد هذا الشلواي وليب اللوغو داري ماش حراد إيو تاقيرو محمد سياد برقو أنكيس وحاب بلاو دا جب هذا جب هذا هاسي وحي أحايان تيوه الرئيسي إيه تيكو حكتي لابا أحايان لابا دوودونا مننا كمار إسنين جدود كاس كسابسن علماء الذي يدينتا كمانا سابسنين صومالي نمو وحي كسابسنين قبائل لو وحينا أهايين قبائل لو كعي و إسكو لو كعي دانو هو دقار كعا وحي سوكر لسينا مجرين آنا هين إنش الشيء داتكي قعانو قلان داتكي قار إيش الشيء قعانتو قلان مركي أي جبهة لها سما اسمين واتي دباتي دو غوي بلاباتي واتي دل حسوقي مغالوين كترسن وغويه صوماليا دادكي للاي مركاس
waxa ku xigay dagaal ay ka dhacay muqdisho iyo dawladda maxamed siyaab barre afgembigeedi iyo jabhadii markaas kacdoon ka sameeyay oo ayaga laftigoodu aysan ku dhisnayn islaanimo iyo soomaalinimo midna ay ku dhisnayn ay ku dhisnaayeen iyaguna qabaa'ilo dagaal sokeeye ayaa haddana dhacay oo loo kala baxay laba qolo dad badan waxaa markaas meesha ka dhalatay dowlad-la'aan dowlad-la'aantii markay dhalatay waxaa samaysmay maamul goboleedyo oo dadkii markay dhibaatadii ka badatay ayna garan waayeen si wax u xalliyaan nin walbaaba wuxuu ku fakeray haddii qaran wax lagu waayey qabiil wax lagu raasho oo markaas waxay noqotay in qabiil wax lagu doono waa tii qurbaha loo yaacay oo qaxooti la aaday waa tii tahribku bilowday oo dhalintii ay soo yaaceen baddana ku yaaceen ay ku baabi'een baddii ayaa ku baaba'ay waxaa ku xigay xasuuqii amxaaradu geysatay 2007 ay muqdisho galeen waxaa ku xigay madaafiicdii ugandeyska magaalada muqdisho oo dad badan ku baabi'een waxaa ku xigay al-shabaab oo samaysantay oo markaas waqtigeedu bilowday intaasoo dhan markii ay dhacday waxaa isweydiin leh war dadkaana war waxa aan galnay maxay tahay marka halkaas aad joogtid waxaa muhiima in aad idinla qaybsado maantay arrin dadku inta badan aysan ka hadlin oo sabab u ah dhibaatadaas dhacday iyo masiibooyinkaas isku xigxigay ee ilaa iyo maanta socda xalkoodana laayahay waxaa jiray dad walaalaheena oo nala dhashay oo soomaaliya nala wadaaga islaamka nala wadaaga soomaalinimo laakiin hal mid loo diiday nasabnimo waxaan rabaa marka u horeysa intaan nasabnimada laftigeeda aan sharaxadeeda gelin horta dadkaani dad loo diiday islaamnimada maaha oo annagoo dhan waan isku raacnay inay ahaayeen dad islaama culumay lahaayeen kitaabada laga raacan jiray cidina ma diidi jirin oo taas waa raalli baa looga ahaa soomaalinimada raalli baa looga ahaa saraakiil bay lahaayeen madax bay lahaayeen cidna taas kuma diidanayn oo raalli baa loogu ahaa amarkaa laga qaadanayay tusaale ahaan maxamed cali samatar marka nasab ereyga nasab muxuu yahay waxaan rabaa 3 su'aalood inaan idinla qaybsado midda koowaad waxay tahay muxuu yahay nasab tan labaad waxay tahay maxay tahay muxuu ama muxuu ku taagan yahay nasabku waa maxay shuruudaha nasabku qofka markuu nasab noqonayo maxay tahay shuruudaha looga baahanyahay inuu nasabku noqdo midda saddexaad waxay tahay sidee lagu gartaa qofka nasabnimadiisa haddii laba qof kaasoo horbaxdo soomaaliya oo aadan garanayn sidee ku garan kartaa kii nasaba iyo kaan nasabka ahayn su'aalahaasi waa su'aalaha aan jawaabta loo haynin aanan aaminsanahay inaysan jirin cid ka jawaabi karta waana sababta keentay in dadka walaalaheena lagu dulmo qarniyaal waxa aan la ogeyn meel ay ka yimaadeen iyo macnaha ay leeyihiinba waxaan aaminsanahay inaad waalid tihiin aada aabba tahay aada hooyo tahay ilmahaaga aada jeceshahay gabadhaada aada jeceshahay habeenkii markay seexanayaan ay fool kaa shumiyaan aad markaad fiiriso aad alla ku mahadiso ilaahay subxaana wa tacaala ay ku siiyey bal ka waran haddii aadan awoodi karin ilmaha yararka ah maalintay qaan gaaraan ama maalintay guur gaaraan aadan u heli karin waxay doonaan aysan jirin haddana cid ay dulmi ka galeen dadka intaa ku noolaa intaasoo qarnay dadka ku noolaa nafsigaas iyo dhibaatadaas waxay la mid tahay adigoo lagu yiri adig iyo xaaskaagu godka dhulka hoostiisa godleyda kaga sameeyey ee lagu yiri xaaskaagii adigu waxaad ku noolaanaysaan dhulka hoostiisa wixii dhashaana waxay ku noolaanayaan dhulka hoostiisa ayagaa isguursan kara bannaanka uma soo bixi karaan waxay dhalaan ayagaa isii guursan kara noloshaas qof ku noolaan karaa ma jiro oo bini aadan ilaahay abuurtay laakiin walaalahan intaasay ku noolaayeen annagana maanta waxaan isweydiinaynaa in qabiil walba uu yidhaahdo waa lay dulmay marka waxaan rabaa inaad la qaybsado oo aan soomaali meel ay joogtaba aan ogeysiiyo in dulmiga aad sheeganayso uu ka horreeyey dulmi haddii aad leedahay maxamed siyaad barre dadkeenna shacabkeenna xasuuqay hargeysa ku xasuuqay dulmigaad geysataa ka horreeyey haddaad leedahay muqdisho
guryihii baa la iga dhacay oo waa la xasuuqay dadkayga baa guryaha lagala baxay oo la xasuuqay oo wax jira ah waxaa ka horreeya dulmigaad geysatay haddii aad amhaar ka dacwoonayso al-shabaab ka dacwoonayso haddaad ugaandhays madaafiicdii shacabka ay ku laayeen aad ka dacwoonayso intaba waxaa ka horreeya dulmigaas caloosh calool xumada leh ee nimanka dadka walaalaheena loo geystay ee haba yaraatee aysan jirin wax sabab looga dhigi karo dulmigaas ay nimankaas walaalaheena mareen haba yaraatee aysan jirin waayahay ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idinla qaybsado waa maxay xalku waxaanoo dhibaata ee maalin maalin ka dambeysa ay mid kasii liidata dhegaheenna kusoo dhacayso indhaheennu arkayaan qurbo sidan loogu dayactiran yahay gabdhaheennii yemen iyo liibiyaan ay xoogayaan wiilashii sidoo kale ayagana ay farxumaynayaan ay yihiinna wiilashaasi iyo gabdhahaasi kuwii aan u diidna walaalaheen ee aan niri nasab ma tihiin waa kuwa maanta yemantu mataqaanaa iyo carab oo dhan micnaha yeman iyo liibiyaan iyo suudaan iyo dhammaantood jidkaas taariibka lamaro oo dhan inta waddan ku taalla waddan aan gabdhaha farxumaynin ama aan weliba qaarkood ilaa ay hadda afdub loo haysto oo la addoonsado dadkana qaar ay u haystaan waalidiintoodina inay badda ku dhinteen ayna jiraan in gabdho qaarkood la haysto oo la addoonsado waana gabdhihii aan u diidnay walaalaheen ee aan nidhi ma geedaan waxaana aada iyo aada muhiim u ah in dadku maantay ay fikir wanaagsan ka qaataan ereyga nasabka dadkana laga dhaadhiciyo nasabnimada runtaa waxay tahay waxaana fahmi karin nin walaalkiisa nasabnimo ku ciyelay intaasoo qarni inuu qurbo soo aado uu qaxooti isku dhiibo in aada cayr dalbato oo shilimaad lagu siiyo aada ilmahaaga ku riso oo nin asaagaay ilmahaaga kuu biilo haddana aada nasab sheegato adoo walaalka intaas soo ciyelay waa khasaaro waxaa kaloo jirta nasabnimada laftigeeda inaan isweydiino cidda nasab noqon karto waxay ku noqon karto qofku muxuu nasab ku noqon karaa ma kuwii dadka laayay 1990-kii laga soo bilaabo cali mahdi caydiin dadka masaakiinta xasuuqay madaafiicdii muqdisho ku daadanaysay ee qoysaska loo aasayay qoys qoys ma kuwaasaa nasaba mise waa nasab dhiman ma kuwii isbaarada dhigtay ee dadka boobay waa nasaba ma kuwii amxaarada waddanka kusoo hogaamiyey ee calankii amxaarka ka taagay caasimadda muqdisho wasaaraddii gaashaandhigga iyo madaxtooyada ayaa nasab ah kuwii shalay 77-kii aan u dagaalamaynay ee soomaali dhiiggeeda u daadisay ee maanta sawaaxiliga keenay ee raba sawaaxiligu inuu dhulkeenna boobo ma kuwaasaa nasaba ma kuwa 26-kii juun ku bedelay 18-ka may ayaa nasaba ma kuwa qurbo usoo qaxay ee waddankii soo dhoweeyey ee sharciga siiyey meesha ay canshuur bixiyo noqon lahaayeen ilmahooda cayr generation ka generation siinayay miyaa nasab marka intaasoo dhibaato ah intaasoo dhibaato ah dadba ilaahay naga dhigay maanta waxaan ku soconnaa meeshii u liidatay ee ay soomaali taariikhdeeda gaarto ayaa maraynaa maxaa loo baahan yahay maxaase looga bixi karaa arrintan laba shay oo keliya ayaa looga bixi karaa midda koowaadi waa in allah subxaanahu watacaala aan dambi dhaafa weydiisano dhammaan soomaali meel ay joogto waxaa nagu waajiba in aan dambi dhaaf alla weydiisano 1975-kii ama 1975-kii wixii dhacay ee aan dhammaanteen sacabka wada tunnay inaan alla dambi dhaaf ku weydiisano taas waa mid tan labaad in walaalaheennaas aan dulminay aan cafis weydiisano cafiskaasina uusan ahaanin keliya mid afka laga sheegto ee uu ahaado in la joojiyo dulmiga lagu wada walaalaheen micnaha macquul ma ahan inay gabadhaadu aada arooskeeda nin jamaikaana aada ka qayb gasho oo aada suuriya ka qaadato oo aada aljeeriyaan suuriya ka qaadato oo aada caddaan suuriya ka qaadato oo aada tidhaahdo walaalkii soomaaliyana ma geeya gabadheeda macquul maahan taas waxay caddaynaysaa un in ay tahay daciifnimo iyo raganimo xumo aada gabadhaada ka difaacan karin jamaikaan aadan gabadhaada ka difaacan karin aljeeriyaan aadan gabadhaada ka ceshan karinin caddaan baqdin aada ka baqaysa darteed baa kuu geynaysa maahane kaama ahan bini aadanimo iyo inaad gabadhaada asxaan u samaynayso waxay jeceshahan u samaynayso
نص سوماليا وجعل قبديس إني أجي النبي نرى قيب شو تمجرو لكن وح هو قصبة يو وح ويا وكرت حمو لكن وحد أود ولا هذا هاي إن هذا ورال كا الصومالي كوجو دينا عدل المصو ويا عدو كا قد عوض مجرد لكن كون وسكا علين كران وأنت أصلا صوت لوسينا قبلها رجع جنبي قاعد إن إن الرجال قليو عفسنا لو يديستو أيا مقدسة وحا كلو أيضا خصبة قف الله يقف كي الصومالية وإلا قوا فكر كان ما أنت لقى بلابو نينكي خيرها حاسو على هنا إيه قبر صوت دونا إيه قبر داس لو ديدو قبيل أهان اللو ديدو إن لقرب استاقو لانا ندقالو إلا إيه قبر داس يويل كاسي أي خير كودر استان قرب اللو سيجو لانا استاقو أن تاسي وا مدة حلقة أن حدي قف او اسكو دايو ان او كر هذه حلقة ميل او سنجرين وحي سبب وحي سبب يسا او كلي يتل ما انت تاقا ان يسي سعطو لكن حلقو وان الله لو نقضو نمكا ولا لهيرنا لرها اللي قليو عافسنا اللي ويدستو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.